اوكي وحاو ما انت قادين الله فيت ان اي فيت اوت وحلو يقانو وحا سوقشا ادبا ديشن كاي سوقل اوكي ادبا ديشن كاي سوقل وحاو برنامجنا كالكوكا عايز كنسل اي waxaan soo gashaynaa barnaamij oo ama hees aan ku baratikeynaan soo gashaynaa qaybtan double click ayaa dhigi kartaa ama right click import ama meesha aan taaban kartaa import okay import aan dhahno waxaan soo gashaynaa maqal ayaan soo gashaynaa waxaan soo gashaynaa hees maqal ah aan soo gashaynaa open waxaan rabnaa marka bilaa double click ku dhameeshaan bilaawga xoogay ku bilaabo seemaano waxaan rabnaa inay ku bilaabato wait in oo ah tartiib inay ku bilaabato waa dooranay marka wait in ka alaa ka dhigaysa dooranay kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan oo ah vibrate qaybtana taabseen oo ah vibrate ayaa taabseen kadibna wait in great in ways bedelay hadda color ka ways bedelay hadda okay aan beso bilaawno home day marke okay okay wait in alla macna markuu soo galay xog oo soo galay maane si tartiib inuu soo galay wait out way leedahay okay wait out way leedahay wait out kaas iska tirayna waa doona dal wait out anaga u sameeyeen waa dooranayna ayadana wujeda hadan la wadaa waa doorane kadib waxa dhigi doonta vibrate wait out anaga u sameeyeen marka si dhamaas si tartiib ah ku dhamaato okay wait out dinaa sameeyso okay wait in you wait out marka soo galaayo sheegan inuu si tartiib ku soo galo kadib oo xoogaayo marka si baxayo inuu si tartiib u dhamaado asine waa kaas intaas ay noo joogto wabillahi tawfiq.